السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سومالي محمد ملك استو اجوكتان كسو دوادا فيديو كسو بسن معلومات information عن الله بحنين والله كين اسكفي عن اللي اسكو بعد عن الله دهو اليش غري كون سيداد بقول تطباتين اللحذي افري طبنكي فبوري وحو وعي لو يركيسي وحونا ده كالاي قلب كان قاد وحاق قيسا حرون تلوان صحي وقلب يضع عصب مقع ايقان هلوغو قرسو ادون كودن وقاذو قلب كان انيق اللي سميه قف ايقوه ريسان ملك وصل لي قصد ده بيتن اوفيس وحوكي على واشنطن امريكا ده وذيق شرفت لقلب عس ريسان واها ومركي ايقوه ريسي وادون كارك وحساسو كلاه وحوها قلب ادي اد عصب او كوميونيكيشن كي وضا هذا الكددك يسي وشاكيستان او دن بدلاي كهر وحي دين والقضال اسكو ديرو لكن قلب كان وحاسو لنو بدري واستيبكي ايقوه ري او درين سي بني ادن كي انو سمين كرا وح كسته وحونا مسؤول كاها هو يوين بدن او صوماليات مركي ويلشو ده صوت ده هنالها ورياكو اوي ده وذيق شرفت لقلب كاسنا واها تليفونكا وسحسنت اي سنه على دها لكن جريك ديفيد هيسو قاده ولا 7 دايز مروسان داي مركه هوغا يو يو هاي او ديري اديك انفورميشن كي انما كودي ديليسا سو ما هين قفكي تليفونك سو صار ان لا دهو الكساندر جرام بيل او ديري ها او ديري واكو قفتي او ديري واكو قفتي يا ديك شرفت له واسو الله فيوم يا تاسنا وحو ديغنت وا تقانا هدا انا جوابتا غانو دور جيرنا كو داي دغدغا ييدي يا لو فري دا وديك شرفت له بليز حدغدغين وحانا كلو كو دهي مرمر دفا او اد سحسنت هي جيرتو سيد هادير تانو كلا ده وديك شرفت لو تحسنته او دير هنغه والن ده معلوماتك وانا قنا واغنا هي هاي غو راح يسن ده هاي غو والن او دير ترتيب ده وديك شرفت له او مرنا يغو ديب عبدصدو مرنا اني كو ديب عبدصدو حدا انا اني كا والن او انا كو ديب عبدصنين او انا او كو ريرنين يا وحسو دن سمينا ده سو اني ما واسحسنته الكساندر جرام بيل تليفون كو سمي اما سيده صحسن اسغن التليفون كو سمي هذا القساردي ساسغ كليه ما هين هلك قف oo taleefanka sameeyay waa markuu waagu kugu bariyay oo nolka daarmay bling oo dhahay sida kartoonka kale jinni jinni elish grey lawyer kiisi markuu imaad xafiiska aan saxii qalabka cusub wuxuu arkay qalabku waday qalab u eg oo wax yariisa kaliya ay kala duwan yihiin inuu ba kasoo horeeyo meesha uu yaalay oo qalabkaasna magac caalim kale uu ku qoran yahay xataa labada qalab in xafiiska la keeno dhowr saacadood kaliya u dhaxeeyay riwaayadaha qaarkood waxay dhahayaan waxa u dhaxeeyay 3 saacadood bas taawadeeyga sharafta leh mowduuc wax weyn uu noqday ilaa iyo heer ay culimadii heer maxkamadeed ay isla gaareen ee fikrado cusub soo baxeen dadna waxay dhahayaan Graham Bell wuxuu ka xaday Elisha Gray dadna waxay dhahayaan Elisha Gray wuxuu ka xaday Alexander Graham Bell hadii si loo fiiriyana caalin kasta wuxuu rabaa in magaciisa lagu qoro sameynta taleefanka waa wax weyn adigoo maanta inta joog او حال الله ليس قف جوجو ادونك جيسكي سكل سان لا دهي بس اما سي ذا جريك ديفيد سان لكن هل كشيء ثابت كه اي روايه هدن اسكو دراعين ان اي لبدان علومو اي كشقيناين قلبك تليفونك قف كستبا كليجيس ايغون وحبي اسكو اوغين ميد كست فكره تليفونك انتو كيناي او عسرييي او سمييي الا او كاني واحد لدهو تليفونك توصاله كلا الكساندر جرام بيل مركو عنو غير اها اسقو 13 جير 14 جير اسكا اها فكره تليفونك وها او هري معلم دوكسي سارا ديغو فرانكفورت جيرمالكا والله دهو يوهان فيليب رايس ارديدي سو وحو توسي قلب كو شقينه باتري او عودكا كسو قاداي قول كان او غينايو قول كلا سيده تليفونك كلا فكره داس مركو اولاي ماده سلديق علمده وحي دهن maantan gurigiisa waxaa laga dhigay madhaf fikraddi moodalku u leeymaada kaliya oo uu ekay taleefanka gurigiisa waa madhaf si ilmaha uu imaadaan haddii tartanay waa arkan moodalka hore soo aha oo dheer oo hadda culimo badan ma fikradda taleefanka ka fikireen inay sameeyaan ha oo cada oo cad rallo dawad ina kan xiyaar oo rallo فعل نوع انا انو دحو markii ugu horeysa ma aha wax la yaab lehna ma aha waxa la dhahaaba multiple discoveries dhowr culimo inay qalabyo cusub ay sameeyaan oo laakiin isku halka shaqo qabanayo isku eg wax la yaab lama aheen laakiin soo yiri William Osler cilmiga wuxuu iictiraafsan yahay qofka oo ka dhaadhacsiyo qofka kale inuu wax muhiim ah sameeyo qofkii ugu horeeyo sameeyay ma aha waa qofkii qofka kale qanciyay inuu asaga yahay qofkii ugu horeeyo sameeyay waa ina kaashataa marketing daayad oo daayadaysay oo dhahdayo aniga san sameeyay aniga san sameeyay waa kana qalabkan la imaad inkastoo xataa uu qofkii kale uu ka horeeyay laakiin qof aragti male waa qofka marketing ka sameeyay oo qofka kale ka dhaadhacsiyo inuu asaga yahay qofkii ugu horeeyay waxaas la imaaday oo dheer waa science iyo cilmi waxa ka hadlayno معقول ميا وحاس لا وذيك شرفت له علمي وحاكه له هو بني ادم بني ادم اهانا وحا ارغنا مركي دبا قال لو سمي ديسكفريز كقاركود اي علوم ذا قاركود اي سو غارين عالم كاس ديسكفري كاس دوس سمين لهين عادي اهد عالم كلا هدنا سمين لها وا وح بسيطه سببته اه سيمبلي عالم كلا كش غيناي موضوع ما حد دبا قال كو سمي عالم سوسيولوجي اه او لدهو ويليام اوكبرن اي علمي بار لدهو دوروثي توماس ارني جابيلوغي سكون سغال بقول لباتن اي لبدي ان اي دعي كرتو اما اي دعدي لبا عالم اما كبدن ان اي هل قلب اي كودا شقيناين اي هل نتيجه اسلغارين ميس اسلغينين يا هو كلا شقيناين لكن هل نتيجه اسلغارين
at the same time isku hal waqti this there ay sameeyeen oo ka kooban 148 discovery oo ku saabsan in uu laba caalam ama ka badan ay soo gaareen natiijada noocaas oo kale daawadeega sharaftana least kaasna magacyo culus ah ku jiro culumo waaweyn ku jirtay waxa kamid ah Gottfried Leibniz wa asaasaha xisaabinta calculus geeska kale waxa ka shaqeynaya Isaac Newton oo labadoodaba rabab mid kastaba si gaar ah inuu ugu sameeyo buuga calculus waxa kamid ah Antoine Lavoisier iyo Joseph Priestley iyo Carl Wilhelm Scheele oo mid kastaba si gaar ah uga hadlay oksijiinka una ku falaqay iyo Jonas Salk oo helay cudurka dabaysha 1905 oo intaas oo qof oo badbaadiyay geeska kale waxa ka shaqeynaya nin la dhaho Albert Sabin oo laakiin xoogaas uu isticmaalay geedka ay ahayd inuu fayraska nool ama wax sheekada kala dheer waaye laakiin waxa ka shaqeynaya nin la dhaho Albert Sabin kullix boqol koo iyo toban waxaa la ogaaday qoraxda inay leedahay dhibco oo la dhaho sunspot afar jeer la ogaaday waxa ogaaday galalay oo jooga talyaaniga waxa kale oo ogaaday shiner oo jooga jarmalka waxa kale oo ogaaday fabricius oo jooga netherland waxa kale oo ogaaday harriet oo jooga ingiriiska intaana culimada u jeedid waxay xal u raadinayeen dhibaato community-ga iyo cilmiga haystay markaas sidaas leejigaad waxay ahayd wax normal ah inay aragtid dhowr culimo oo ka shaqeynayaan hal dhibaato ay la kulmeen ay ayagana kala shaqeynayaan ay isla shaqeynayaan mid kastaba gaar u sameysanaya daawadeega sharafta leh aniga hadda xoogaa waa ciishooday waa inaa hurdada ka kacnaa waa inaa wadanka xuquuq badnaa waa inaa wadanka xuquuq badnaa laga yaabay Nobel Prize ku helmo laakiin waa inaa wadanka xuquuq badnaa ima qabato no no waa inaa hurdada ka kacnaa no oo dheeris diji waa gaarina oo dheeris diji daawadeega sharafta leh waa ku maadsantahay inaa dejisay oo aniga ila garab galeysid inaa ma aragto horumar fiican isla gaarno dalkeena hooyo aan kor u qaadno wad ku maadsantahay marka maadaama wax waga ma aragto iska jiro madax xanuunka dhaga jabshi dhagahan dheer soo jijibinaya isugu xir Boogie what technology want? Kevin Kelly su'aal muhiim ah oo soo bandhigay. Su'aashaas ay ahayd Thomas Edison haduu sameyn lahayn nalka. Kaba soo qaad Thomas Edison mobile dhalinba. Ma mugdiya ku noolaan lahayn. Habeen waa in la aan wax ma mamaluun ay dabac sarsay ku fiirsanayna. Sajilada cilmiga had yartan hayno waxaa jiray 23 caalin oo ayagana soo gudbiyay moodalka nalka. Laakiin warqadaha Thomas Edison kaliya diyaarsanaa. Daawadeega sharafta leh liiska saddex aragtid waxaa u malaynaysa discovery kasta ay bani aadamka sameeyeen inuu ku jiro alhamdulillah usala han diyaaradda sa ognahay waxa sameeyay Wright Brothers geeska kale waxa ka shaqeynaya engineer Samuel Langley oo badhigaba aas-aaskii ugu horeeyay dayaaradaha maanta ay isticmaalno kale dayaaradiisana waxay ka horeysay dayaaradda Wright Brothers 9 bari dayaaradiisa ku kacday 9 bari kadibna Wright Brothers dayaaradoodii ay kacday 9 bari u dhaxaysay tiisa ka horeysay daawadeega sharafta leh waxaa jira wax la dhaho Stigler's law of eponymy qaynuunkaasna uu yahay maba jiraba wax uu caalim la imaaday oona ahaa markii ugu horeysay uu caalimkaas waxaas uu la imaado uuna yahay qofkii ugu horeysay oo magaciisa loogu qoro in la dhaho Farax ama Halimo waxay sameysay geedkaas waana qofkii ugu horeeyay qof asagoo kale ahna ma jiro waana loogu magac daraayaa ma jirto sembri qofka koowaad ma helo qofka labaad oo marketing ka sameeyo aa waxaas xilo daawadeega sharafta leh fikradda arabina ku soo gaarsiiyay waxaa waaye waxaanoo discoveries iyo waxaas oo culimo ah ay isla soo wada gaarayaan waxayna tusinaysaa wax muhiim ah iyo cilmiga si u dhisan yahay iyo structure-kiisa iyo culture-ka dowladaha aaminsan caalimka inuu ku xiran yahay xarun shaqo oo maanta dhan uu shaqeynayo oo intuu wax isku qaso wixii intay qarxaan ay wax ka dhalanaya fikraddaas ah haysana si aaminsan yihiin culimada sociology-ga waa fikrad qaldan manhajka saxsan oo wax lagu baran karo oo lagu horumari karo inuu yahay heykel weyn oo asaga dhanba iskor kor saaran oo ah complex structure culumana waxay ku darayaan culumana waxay kala baxayaan dadko dhanna waxay u leeyihiin access waa wada geli karnaa daawadeega sharafta leh fikraddaasa maanta ogaan shakina kuma jiri inuu juhdigaaga iyo dadaalkaaga saameyn weyn uu ku leeyahay daawadeega sharafta leh iskaashita ma kuftaa juhdiga isku darsanno daawadeega sharafta leh aniga adiga kaliya kuma faa'iido qabno dalkeena hooyo xataa uu ku faa'iido qabaa bulshadeena inaa hal gacan noqono afasaadka ka hortagno generationka cusub uu maanta wadanka ku xisaabtamaa isbeddel fiican inuu ka qabto waa aniga adiga daawadeega sharafta leh guuleyso cadowgaagana ha jabo fiidiyooga la soo dhaafa waa kaa qallayay subscribe-ka kugumaad keenin laakiin maanta waa qasab rally ho subscribe ka like ga share kana way agtiina boqolkiiba boqol waad ku mahadsantihiin waxaanu ku leeyahay daawadeega sharafta leh kal ilaa u jeclahay doqon kuma salaanto hadday ku salaantana kuma soo martido laakiin hadday dhacdo ay kuu soo martido doqon kuguma fogaato daawadeega sharafta leh salaam aleykum daawad waxay loo binaa kula wadaago maran fogeyna ayay la sheekaysanay waxa dhahay waxa rabaa inaa wax muhiim ah sameeyo oo qalab ma aragtay fiican inta soo qabta ma aragtay adiga fikrada iyo wax saas ah u la imaaday marka ayay qaab oo waxa jira ay caan ay ku tahay marba haday ku dhahdo yaa ee kor iyo hoos ka fiiriso wax weynaysa wada waxa dhahay waxa rabaa qalab noocaas inaa sameeyo waxa dhuti insha Allah horumarku gaaraya dhibaato ma leedahay waa sameyn karaa maxay iga xigo af buuxay waxay ugu dhahday yaa ma adiga orodow computer samayso oo guurso computer naag intee samaysatid
قرشو بالله اسكب بحم هاي شو علي دبجي تعود مع سلام مع سلام الله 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 اوه هي هي بوستا سمينا يا بوستا قالوا تهود هدا ما ممكن سيحنا يلوذن بريو صوصات مع سلام الدعوة هبي ونكش